Sidee loo noqdaa qof isku kalsoon? Isku kalsoonida ama isku kalsoonaanta waxaa loola jeedaa inuu qofku aamino awooddiisa, kartidiisa, iyo waxa uu qaban karo, marnaba uun hoos isku dhigin. Qofka isku kalsoon marnaba iskama shakiyo, waxay ku dhaqaaqaan waxa ay aaminsan yihiin inay sax yihiin, xitaa haddii aan lagu taageerin ama ay dadka agtooda wax weyn ka ahayn. Dadka isku kalsoon kama cabsadaan inay wajahaan nolosha iyo khataraha la soo gudboonaado, marna kama leexleexdaan waxa uu garaadkooda siiyo marka ay gorfeeyaan. Waa dad aan ka lawallabayn go'aankooda, mustaqbalkana ka cabsan. Isku kalsoonida saxda ah waxay kuu suurtagelin kartaa inaad ku guulaysato noloshaada shaqsi ahaaneed iyo midda bannaankaba. Haddaba, haddii aad lahayn astaamahan, sidee baad ku yeelan kartaa oo aad ku noqon kartaa qof isku kalsoon? Hagaag, waa waxa aan muuqaalkan uga hadli doonno. Faa'iidada ay leedahay in uu qofka isku kalsoonaado maaha wax la soo koobi karo. Haddii aan wax yar ka soo qaadanno, waxaa ka mid ah: qofka oo la yimaada waxqabad fiican. Qofka markuu isku kalsoon yahay waxaa u badbaadayo waqtigii uga lumi lahaa kaga fikridda waxyaabaha aan muhiimka u ahayn ama uga fikirka hadallada dadka iyo waxa ay ka sheegaan. Ilaa naftiisa ayuu ku kalsoon yahay, go'aan walbuu ku dhaqaaqana waa mid uu ku qanacsan yahay wax walba oo ka yimaada. Waxaa dhacaysa in waxqabad fiican uu la yimaado waqtigiisa dhanna uu uga shaqeeyo go'aankii uu isaga qaatay. Qofka marka uu hawsha qabanayo ay tahay mid isaga ka soo go'day oo isagoo go'aansaday, waxaa dhacaysa inuu uga shaqeeyo si wanaagsan. Bini'aadamka sidoodaba waxa lagu qasbo ama ayna jeclayn si fiican ugama soo baxaan, way ka cagajiidaan ka shaqayntooda. Dadka ayaad saameyn ku reebaysaa. Isku kalsoonida waxay ka dhigtaa qofka inuu qiimo ku lahaado dadka agtooda. Qofka isku kalsoon dadka waxay u arkaan qof qiimo leh, agtoodana qadarin iyo wanaag ayuu ku yeeshaa. Qofba inta uu isaga kalsoon yahay ayuu kan kale ka sarreeyaa. Tusaale, haddii ay laba qof shaqo isla raadsadaan, midna uu isku kalsoon yahay oo kalsooni naftiisa uu ku qabo, kan kalena uuna isku kalsoonayn oo shaki iyo kala daadsanaan ay ka muuqato, waxaa qasab ah in midka isku kalsoon uu ku guulaysanayo. Xiriirka aad dadka la leedahay ayaa noqonaya mid cabbir leh oo meel gaar ah iyo waqti gaar ah ku xaddidan. Marna ma ogolaado in si uuna jeclayn loola dhaqmo. Xaqiisa ayuu ilaashadaa oo wuxuu isaga tagaa waxyaabaha aan u qalmin. Waxay u furan yihiin inay wax walbo cusub isku dayaan. Marka aad aaminsan tahay naftaada, awoodahaagana aad rumaysan tahay, kama cabsanaysid inaad meelo badan tijaabiso iyo waxyaabo badan aad isku daydo. Wax walbo aad isleedahay wanaag ayuu ku horseedayaan, waad baroobaynaysaa. Waana mid ka mid ah kala duwanaanshaha ugu weyn ee u dhexeeya dadka isku kalsoon iyo kuwa kale. Kuwa kale aan isku kalsoonayn way isbarobalemiyaan inta ayna waxba isku dayin. Wax walbo oo ay samayn lahaayeen way ka cabsadaan, iyagoo ka fikira dadka maxay ku dhihi doonaan. Haddii aad ku guuldareysato, maxaad samayn? Halka kuwa isku kalsoon ay yihiin kuwa ku dhaqaaqa wax walbo ay maskaxdooda ka siiso. U adkaysiga caqabadaha nolosha. Markaad aaminsan tahay noloshaada, kalsoonina aad ku qabto, waad ka adkaysi badnaanaysaa dadka kale. Haddii ay dhib kugu dhacdo ama aad arrin ku guuldareysato, waxaad ka badbaadaysaa inaad dhahdo, "Alla, maxaan waxaan u sameeyey? Maxay waxaan igu dhicin? Ilaan go'aankaaga ayuu ahaa, ma ahayn mid lagugu qasbay. Adiga ayuu maskaxdaada ka soo fulay." Arrintan runtii waxyaabo badan ayay kaa difaacaysaa. Niyad jab iyo warwar ama walwal kula soo gudboonaan lahaa ayaad kaga nabadgelaysaa. Qofka isku kalsoon wuxuu xaqiiqsan yahay in waxaan ku dhacay ayna noloshiisa go'aaminayn, uuna ka gudbaayo si walbaba. Xorriyad ayay ku siinaysaa. Waxaad ka madax banaanaysaa inaad iska shakido. Aad isdhahdo, "Waxaan ma qaban karaysid." Cabsida aan jirin ee ay dadka badankood qabaan ayaad ka xoroobaysaa. Niyad jabka iyo depression-ka badan isma arkaysaan. Soo waxyaabahan ma ahan wixii aad doonaysay? Dabcan jawaabtaadu waa haa. Haddaba, sidee baad u noqon kartaa qof isku kalsoon? Jooji in aad dadka kale isla barbar dhigto. Aad ayay u fududahay in uu qofka noloshiisa ku kalsoonaan waayo marka uu dadka kale la barbar dhigo. Waxyaabaha kalsooni darada nafta u keena waxaa ka mid ah inaad noloshaada ku qanacsanaan weydo oo aad dadka kale ama qof kale aad la barbar dhigto. Qofba sibuu u nool yahay, midka kalena uga gedisan yahay. Marka aad taada ku kalsoonaato, ayaad arkaysaa macaankeeda, dareemaysaana inay noloshaada ku wanaagsan tahay. Waxa kaliya ay keenaysa in qof kale aad noloshiisa isla barbar dhigto waxaa waaye iyaga tooda ayay ku iimaan qabaan, ayna aaminsan yihiin. Taa ayaa keenaysa in dad badan ay jeclaadaan nolosha dadka. Keliya way isku kalsoon yihiin, noloshooda ayay aaminsan yihiin oo ku faraxsan yihiin. Adigana intaad qof kale isla meel dhigin, noloshaada ku faraxsanow oo ku qanacsanow, markaas ayay dadka taada jeclaanayaan oo isla meel dhigayaan. Qanacsanaanta ayaa wax walba ka weyn. Xusuuso boqolaalka wax ee aad haysato inta aadan raadin halka wax ee kaa maqan. Dadka wanaagsan ku dhex jir. Dadka aad waqtigaada la qaadanayso waxay saameeyaan qaabka aad u fikirto, u dhaqanto, iyo sida aad u aaminsan tahay iyo waxa aad aaminsan tahay. Ku dadaal inaad noloshaada ku hareereyso dadka wanaagsan ee wanaagga kuu sheegaya, wanaaggana kula raba.
awoodahaaga aan dafiraynin, aan hoos ku dhigaynin, ee mar walba niyadda ku dhisa. Isaga fogow kuwa ku liida ee hoos ku dhiga, kuwa mar walba ku dhaleeceeya in aad weligaa meel gaarinna kula raba, kuwaas ka dheero weliba in badan, weligaa kuwa nooca ah saaxiib ha ka dhigan. Haddii aad aragto in qof marka aad la jirto ama dad marka aad la jirto aad dareemayso inaad iga ka liidato ama maalinkaaga ay kaa hadlayaan markaad iga raacdo, waa xilligii saxda ahaa ee aad ka hari lahayd. Kuma qalmaan dadka nooca ah. Ku dadaal nooshaada oo ka taxadar. Maskax caafimaad qabto, jic caafimaad leh ayay ku jirtaa. Si aad u noqoto qof noloshiisa ku kalsoon, ku dadaal muuqaaga iyo jirkaaga. Waqti ku bixi in caafimaadka jir ahaaneed aad ku dadaasho. Haddii aad noloshaada ilaaliso oo aad ka taxadarto, waxaad bilaabaysaa inaad isku kalsoonaanto oo aad kalsooni dareento. Caafimaadkaaga ku dadaal, cun cunto caafimaad leh, hurdo fiican hel, iyo wax walba oo wanaag ku dareensiin kara. Wax wanaagsan u sheeg niyaddaada. Joogtee inaad noloshaada la hadasho oo aad wanaag u sheegto. Inaad naftaada si keliya ula hadasho ma aha waalni. Ku dhammaad guuldaraysan, maad khasaarin, maad fashilmin. Sidoo kale, ma guuldaraysan, ma khasaarin, ma fashilmin. Wax walba oo ku dhiirigelin kara ku dheh, waayo wixii aad nafta u sheegto ayay aamintaa oo rumaysataa. Intii aad dhihi lahayd waxaan ma qaban karo, ku dheh naftaada waad samayn kartaa. Wajah cabsidaada. Waxa aad ka cabsanayso ayaa laga yaabaa inay wanaag kuu tahay. Intii aad cabsi meel ugu xirnaan lahayd oo aad xabsi ugu jiri lahayd, wajah waxyaabaha aad ka cabsato. Allahow geesinimadii aad ku wajihi lahayd waxa ku baqageliya. Waxaad arki doontaa in marka aad wajahdo wixii aad ka cabsan jirtay ama aad ka walwali jirtay, aad isdhahdo waxaan miyaan ka baqi jiray. Noloshaada u naxariiso. Noloshaada ha silcin, si wanaagsan oo naxariis leh ula dhaqan marka ay qaldanto ama arrin aad ku guuldaraysato. Noloshaada ha u darnaan, rumaysa mar walba dhibka dheef ayaa ka dambeeyo. Maanta haddii ay wax kaa qaldan yihiinna beri ayay ku hagaagayaan. Noloshaada hal meel ma taagna. Inta aad nooshahay wanaag iyo xumaanba waad la kulmi. Ahow qof xooggan, kalsoonina naftadaada ku qab.